سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كرانتي وعنو ونكسن داو وضيال ملول بقو جوكتان با قدو بدا آدوارار كان ناكو مغلي دونتان نوحا كميدا اسمامولك عنفرتا يا شاقين اي عيدة مدى تي بيالفا اي بلابين داقاكي كدونا يين ان اي كو قدوميان كنترول كسردو هوا دادا سكوحيدا دلالكا جابوتي اي توبيا ديغانا دا كو تيكسن عيدة مدى تيكريغا يا قاركو سارن ان اي قبصادان سردا سيدا يكوسو ورمايا ورباهين تا اكاو الباشا ديغانكا عنفرتا ديغانكا عنفرتا يا شاقين ان اي اسكاد دفاعي دونان عيد كستو ويرار كوسو قادا sidoo kale abaarihii dowladanka Soomaalida ayaa maalinba maalinka ka dambaysa ka sii daraya ayadoo deegaanno badan oo ku tirsan ama kamid ah gobolka laga soo sheegayo dad shacab ah badan ee oon iyo haraad halkaasii ugu geeriyoodeen sidoo kale gobolka Oromia waxaa ka socda dagaal u dhaxay militariga dalka Ethiopia iyo xoogaga xoreynta Oromia ayadoo la soo sheegay jamhuuriyadda Oromadu inay deegaanno ballaaran oo ku teedsan caasimadda dalka Ethiopia ama wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Addis Ababa ay godoomiyeen qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegantahay 10ka bisha 2 2022 ismaamulka canfarta ayaa sheegay in ay ciidamada TPLF ay bilaabeen dagaalkii ay ku doonayeen in ay ku godoomiyaan kontaroolka sarada oo marta wadada isku xidha dalalka Ethiopia iyo Djibouti ciidamada Tigrayga ayaa qarka u saaran baa lagu yiri in ay qabsadaan sarada sida ay ku soo waramay warbaahinta ka howlgasha gobolka Canfarta deegaanka Canfarta ayaa hase yeeshay shaaciye in ay iska difaacayaan xoogan weerarka qaraar ku haya deegaanka Canfarta ee deegaanka Canfarta laba jibaar gacanta ku dhigay hase yeeshay dawladda federaalka Ethiopia ayaa dagaalka ka socda gobolka Canfarta ayaa la sheegay inay wax ahmiyad oo weyn iska saareen iyadoo ku eedeysay maamulka Canfarta in ay la dagaalamayaan maleeshiyaad ka socda gobolka Tigrayga hase yeeshay ayna Tigraygu duulaan ku ahayn deegaanka Canfarta waa sida ay hore u sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ethiopia wasaaradda gaashaandhigga dalka Ethiopia ayaa sheegtay inuu wax dagaal oo hadda la sheegay ka socon deegaanka Canfarta hase yeeshay hadalka ka soo jeeday maamulka Canfarta ee sheegay inay bilaabeen ciidamada Tigrayga abaabulkii ugu dambeeyay ku qabsanayeen jidka caalamiga ah isku xira dalalka Djibouti iyo Ethiopia ayaa la sheegay hadda inuu dagaalkii ugu dambeeyay deegaanadaasi ka socdo maamulka Canfarta ayaa qeyladaanti ugu dambeeyay soo saaray ayagoo sheegay inay ciidamada Tigrayga qarka u saaray inay dhulkaasi qabsadaan dagaalada hadda ka soconaya waqooyiga Canfarta gaar ahaan gobolka labaad ee zone 2 ayaa la soo sheegay inuu ka qaraar yahay dagaaladii kale maamulka Canfarta ayaa sheegay in ay dad ka soo tahay dagaaladaasi ay ku soo qululayaan deegaanada horlo ka tirsan gobolka Canfarta ayadoo boqolaal kun oo qofna la sheegay inay dhulkaasi ka barakeeceen sidoo kale TPLF ayaa sheegtay inay doonayso inay xidhaan wadadaas ku xidha Djibouti iyo Ethiopia wixii ka soo kordha sidoo kale TPLF ayaa waxay sheegtay inay doonayso inay xidha wadada isku xidha Djibouti iyo Ethiopia si ay halkaasi uga hedho saanad ciidan ama ay dhulkaasi iyadoo ay u maamusho dagaalka ka socda gobolka Canfarta ayaa marba marka ka dambaysa ka sii daraya maamulka Canfarta ayaa abaaro aad u halkeeyeen dhulkaas iyadoo dadka Canfartu ay qarax iyo barakac ay ugu darmatay colaadda halkaasi ka socota qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal qaraar u dhaxay militariga dalka Ethiopia iyo xoogga Ola ayaa ka soconaya wali gobolka Oromada gobolka Oromada ayaa 24 saac ee ugu dambeeyay waxa ka dhacay dagaal qaraar u dhaxay militariga dalka Ethiopia iyo xoogga Ola ee xoreynta shacabka Oromia shacabka Oromia oo taageero ballaaran siinaya jamhuuriyadda ayaa la sheegay inay dhul badan jamhuuriyaddu si qabsanayso jamhuuriyadda ayaa muqaalaha ay media soo dhigay ayaa cadeynaysa in wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ay iyadu inteeda badan gacanta ku hayso maamulka Canfarta ayaa hore u sheegay inay jamhuuriyaddaasi ay godoomisay wadooyin waaweyn oo deegaanka Canfarta iyo Oromada isku xirayay hase yeeshee dagaalka hadda ka soconaya gobolka Oromia ayaa dagaaladii hore ka qadhaadheen
jamhada ola oo isku timyeen jamhada ola jamada ola oo isbaheysi military ka dhaxeeya xooga Tigrayga ayaa hubadan gacanteeda galay iyadoo la arkay inay adeegsanaysay tiknikada dawladda federaalka ay ka qabsatay jamada ola oo kumana kun oo dhalinyarada qoomiyadda oromada xariiraha ciidanka ku xareysa ama tababaro u soo xidhay ayaa dagaal gelinaysa dhalinyaro aad u tiro badan oo laga dhaadhiciyay fikradda in oromiya dalka Itoobiya laga gooyo jamada oo u dagaalanta xoreynta shacabka oromada ayaa hadda ku sii duleedka magaalada Addis Ababa iyadoo jidadkii weynaa caasimadda soo galay intada badan jamhadaasi ay go'doomisay sidoo kale gobolka Oromiya ayaa ugu deeqay lacag 100 milyan ah maamulka xamaarada madaxweynaha gobolka Oromiya Shimle Sadiza oo gaaray magaalada Bahar Dar ee caasimadda deegaanka xamaarada ayaa lacag 100 milyan ah ku wareejiyay madaxweynaha xamaarada sida lagu qoray warbaahinta gobolka xamaarada Shimle Sadiisa ayaa maalinimada shalay inuu soo gaaray deegaanka Soomaalida asagoo dadka abaaruhu ay halakeen sheegay inuu kaga qayb qaadanayay lacag 100 milyan ah dowlad deegaanka Soomaalida ku wareejiyay deegaanka Soomaalida ayaa waxa ka jira abaaro aad u qaran oo geystay dhimasho badan oo dad jacaba iyo xoolihiina intooda badan ay dhaafiyeen hase yeeshee gurmadka wali abaaraha ayaa halkaasii halkiisii ka sii socda ayadoo dawladda deegaanka Soomaalidu ay aad ugu dadaalayso inay abaaraha intooda badan hakiso dadka dawlad deegaanka ku nool ayaa intooda badan ay abaaruhu saameeyeen ayadoo sii kale daran yihiin gobolada gobolka Afdheer ayaa laga soo sheegay abaartu inay si weyn ugu dhufato ayadoo la soo sheegay hadda inay ku dhimayaan dadka rayidka ay ku dhimanayaan abaartaasi way u dhamaanayaan oon iyo biyala'aan iyo harraad iyo gaajo halkaasi ka jirta dawladda deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay inta badan madaxda soo booqatay dawladda deegaanka Soomaalida ay isku dayday inay abaarahan wax ka ogaadaan ama wax uun ay ka geystaan inta badan waxaa la sheegay inay geysuun deegaanada aan ka fogeyn caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida ayada gobolada kale ee ka fog caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida ay abaartu si ugu dhufatay aan la qiyaasi karin hase yeeshee dhulkaasi ayba ku dhimanayaan dadkii rayidka ahaa gobolka Afdheer oo hadda la sheegay inay dad jacab ah ay ku dhimanayaan ayaa wali la sheegay inay dawladdu wax weyn ahmiyad iska saarin dawladduna ayna soo gaarsiin wali dhulkaasi waxa cunna ama biyo oo ceelal oo loo qaday dadka rayidka dadka ayaa u dhamaanaya oon iyo gaajo hase yeeshee gobolka Afdheer ayaa moodaa inuu si hoose uga liito gobolada kale ee dawlad deegaanka Soomaalida qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gaarta sharafta leh intaan warkan warka xiga ku kulmi doono nabadgelyo.